أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسنا يان لأن هذا وضيال ملك سوى دونه دعال لدي ذاك الجوكتان ملك استو يحلك استيدين تهي وفول با مرتبطة يمغام كيسا يانكو سلام إنا ولي وحن كجرنا مالمه لو دبال دقا يامل دبا شادي فرحة در عيدة وبرنامج كيني تحناها ها إلا مقعبعي جي جي نمغان يا قلبت قيب تيسي لبي تومناد وحي نو جوغي إنو warranay qaybihii aynu ku wadnay gobolada Tana iyo Dawa iyo gobolka loo yaqaan Liban maanta insha Allah dib ayaynu waxaan idinku hayaamin doonaa qarniyadii dhexe qarnigii 14aad 15aad ilaa 16aad waxyaabo dhacay ama laga ilduufay oo aan rajaynayno inaan bulshada dib ay u milicsadaan si ay u ogaadaan wax badan oo maanta runtii noloshooda ku daaban ama noloshooda maanta ay la daala dhacayaan barnaamijka geeyigaana maqnaanta badan asxaabta iyo bulshada nagu xiran adeenu nahay golaha carre edeg ama macadka carre edeg oo hoostaga hay'adda loo yaqaan somatology barista dhaqanka afka iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed waxaan goor walba isku daynaa in aan bulshada hogo tusaaleena ama aan tusno meelaha inta badan ay ku jiraan waxyabaha u danta ah barnaamijkan waxa uu soo qaadan doonaa dhowr qodob oo kooban adduu Ilaahay yiraahdo qodobadaasi oo runtii xagga dambe aynu in badan oo faafasan aad ka heli doontaan iyo dhawaan arrimo muhiim ah oo idin soo bandhigi doono insha Allah aan waa soo dhaweynaya dhamaan daawadayaasha qiimaha leh inta ka dib intaan barnaamijka gelin arar yar ayaan hormarsanayaa waxa jira dad badan oo lagu tilmaaminayo yihiin aqoonyahanno oo Soomaaliyeed oo runtii aanu mar walba aragno iyagoo taariikhda iyo dhaqanka iyo hidaha ama bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaq iyo xuquuqda u leedahay ama Ilaahay ugu gaar yeelay dad kale u hibeynayo marka nin aqooni haana meel soo istaagay oo la taariikh Hiblaayo ee wadan Hiblaaya leh ama qoomiyada Saale ee cilmi baaris baan ku sameeyney wana daba galnay dadka laba nooc bay noqdeen qolo waxa weeyaan dadka la Soomaaliyeeyay oo lagu sameeyay waxa loo yaqaan tolaynta ama somalization ka waxa la yiraahdo oo la Soomaaliyeeyay weeyaan marka asliyan ma aha dad Soomaaliyeed waxay aad uga xun yihiin guusha ama libinta inta badan ay ku gaaraan bulshada Soomaaliyeed marka waa qolo noocaas oo libin u diid ah kuwa inta badan meelaha la taagan haliyey hebel ma aha Soomaaliya waa qoomiyada ama wuxuu ka soo jeedaa wadamada kale qolada labaad ee soo raacda kooxda hore waxa weeyaan waa dad iska waayay diiwaanka qiimaha badan leh ee ay ku xardhan yihiin bulshada Soomaaliyeed ama geesiyaashooda ama dadka taariikhda u soo hooyay rag iyo dumarba diiwaanka maadaama ay iska waayeen qolodooda ay ka waayeen deegaankooda ay ka waayeen waa inay daadaafiyaan waa inay bank ka dhigaan waa inay yiraahdaan waxaan raad ma leh dabadeedna loo waayo qof Soomaaliyeed oo sheegta wax libin ama wax guula sheegta labada qolo ayay u badan yihiin dadka Soomaalida taariikhdooda bulshooyinka kale u aha yacni u hibeeya waana sameyn kara san dabagal waayo qofka wadaniga ah ee Soomaaliga waxa asaga uusan haysan oo walaalkii uu haysto wuu la jeclaadaa wuuna ku faanaa waayo guulaha weyn wada leenahay xumaanta iyo waxyaabaha fooshuxun ayaynu kala leenahay laakiin guul kasta oo qof Soomaali uu soo hooyay rag iyo dumarba waynu wada leenahay waynu ku wada faanaynaa inta aadan ka gudbo waxaan u galayaa barnaamijkayga la magabaxay geeyigeena maqan iyo galbeed qaybta 12aad ayaynu marayno maantana aan ku soo qaadan doono xubin aan ugu magac darnay soohdimaha siqa soohdimaha siqa ama xuduudada durdurka ama guurguura waa barnaamij aad u qoto dheer laakiin waan soo koobi doonaa qodobka koowaad waxaan ku soo qaadan doonaa mowjadii koowaad iyo beelahii la liqay soohdimahaasi siqaya ama guurguuraya mowjadii koowaad beelahii la liqay ayaan soo qaadan doonaa iyo cidda liqday qarniyadii dhexe jabkii dagaalkii weynaa ee reer galbeedka oo markaa loo yaqaanay ama ay hoggaamin jireen Portugiiska ay ku soo qaadeen geeska Afrika gaar ahaan bulshadii Soomaaliyeed ee jara baxsanayd ee cadawgeeda Kanada gelisay kadib geeridii ku timid Imam Ahmed Gurey Duulan Badane oo ahaa madaxweynihii Geeska Afrika ama madaxweynihii ummadda Islaamka ee Geeska Afrika ahaana haliyey ku suntan qalbiyada ama ku xardhan bulshada Soomaaliyeed meel joogtan oo ay ku faanto geeridiisa kadib isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale ayaa ku dhacay hanaankii iyo qaabkii loo hagayay duulanadii ama qaabkii loo lalabayay dagaalada lagaga hortagayay dadkii Abasiiniinta dagaaladaas kadib waxaa jira marka qabaailo Soomaaliyeed oo marka xadka ahmarada gobolka maanta loo yaqaan Gojam iyo Gondar xadkaasi dad Soomaaliyeed oo yaalay oo aad sababo kaga beegnaa wuqooyi ayaa jiray meesha loo yaqaan webiga leeyahay walaga ayaa xad u ahaa qabaailadaasi waxaa ka mid ah
قبيلك اللي هذا ورقر يا ورجاح يا قبل يا هرقايا يا كم دحا قبائل هذا سي ان تاريخ دو دا مركا ديب او بارتو وحا كو دعي دالان روغن مركي دولكوغا لا قبصداي الا لقاي وحا كو دعي دالان روغن دالان روغن كاس و هو سببي مغعدودي ان دالان روغمان aragtidoodu siyaasadood inay isbeddesho noloshoodii iyo waayahoodi adka markaasii difaac halkay kaga jireen inay qaab kale yeeshaan xasuusnow erey bixinta marka la eegay ama magacda magacu markuu in badan jiro ama magac qabiil ama magac qofeed magacu markuu in badan jiro laba arimood baa ku dhaca ama waxa ku dhaca in xaraf lun uu sameeyo oo xarafka koobaad uu ka lumo ama xarafka labaad uu ka lumo ama gadaasha dambe uu ka go'o marka waxa laga yaabaa magac aad si maqla jirtay inuu isu beddelo magac kale markasta oo magacu isu beddelo wuxuu yeeshaa erey bixin cusub su'aal aad soo qaato aniguna naasteyd oo kale abrone oo kale imika hadii aad iyo baada laga jaro ay ka go'do oo generationada dambe ku soo gaaro rone waa ayo rone de waa allahum ilaahiyum baron oo la yiraahdo ilaahiyum baron oo rone waa alle marka magaci uu isu beddelay rone uu noqday marka horena ab iyo rone uu ahaa wuxuu ahaa ab isir samo aha isir samo marka labadii weerado marka laga gooyo isbedelaya sida waxaan ka wadaa magacda wargur gur maanta dad la yiraahdo jira oo warkii uu ka gurmay waxa jira erey bixino xilli hana qaaday ama waqtiga qaar kood marba magac ayaa han jiray magacda markaasii aad loo isticmaalo waxa jira wargur iyo warjeh iyo wardiq iyo wardey afartaasiba waxay xafka hore ku wataan ereyga war midna war buu guraya midna war buu diiqaya midna war buu jeexaya midna war buu deynaya intaasi marka waxay u baahan yihiin mid walba erey bixinay u baahan yihiin wixii marka ay ka taagnaayeen waxaa marka ku muuqanaysa dadka haddaan sheegayo qaarkood inay ahaayeen ciidamadii sirdoonka qaar inay ahaayeen ciidamadii ilaalada qaar inay ahaayeen ciidamadii dhex marayay ama dhex jibaaxaya cadowga mid walba marka magac walba wuxuu leeyahay astaan iyo martabad iyo meeqaam dib baynu ka sheegi doonaa marka beelaha kale sida gabal oo kale sida uu qabo professor cabdiqaadir salaad doore oo ah aqoonyahan ku talaxtagay arrimaha dhaqanka iyo afka guunka ee soomaaliyeed in deegaanka maanta aan naale ee galbeed uu asal ka soo jeeda gabal oo dadka la oran jiray dadkii gabal la oran jiray afka axmaariga oo kale afaf badan lagu qoray gabal marka dhambalkii intii ka dhambalantay dhibtii loo geystay markay firxadeen qaybo ka mid ah magacaasi maanta waxaa lagala baxaa gobolka awdal waa sheegi doonaa wargur horey waxaan nidhi ereygaasi wuu isbedelay waxaa ku soo haray reerkii liyaado warjeex iyaduna isbeddel baa ku dhacay laakiin magaca ka fog ayuu qaatay isagana dib baan ka sheegi doonaa ereygii liyaada haragaaya iminka isaga oo magaci magacna marna soomaali loogu dhawaaqayo marna afaan oromo loogu dhawaaqayo ayaa jira afaan oromo marka loogu dhawaaqayo haragaya la yidhahdaa ama harageya laakiin af soomaaliga marka loogu dhawaaqo waxa la odhanaya harargeeye reer harargeeyaa jira oo soomaali maanta ah oo gobol soomaaliya jooga marka isriixriixaasi iyo firxadkaasi martabadi iyo magaci isbeddelkiisi wuxuu abuuray in ay dadkii ay noqdaan dad isirkoogu hore ama deegaankooda hore kasoo guuro marka beelahaasi waxaa ka mid egana beesha loo yaqaano weji oo maanta deegaan ahaan degan dhulkan ay qoomiyadda oromo ku fiday ee loo yaqaano hadda wallo oo qoomiyadda islaamka ahe ee axmaarada gobolka wallo iyo soomaalidu marka hore waxay ahaayeen jaar isdhabarka isku haya dagaaladii ba'naa ee markii nafwaagii uu dhacay ee ciidamadii abasiiniinta ay dusha u gurteen soomaalidiina hoos usoo gurmeen oo la laday oo la dhammaaday qoomiyadda oromo fidkii ay samaysay deegaanada ay qabsatay ee ay degtay ayaa ka mid tahay wallo marka xadkii u dhexeeya soomaali iyo axmaara waxaa kala dhex galay oromo qoomiyadda oromo kala dhex gashay dabadeedna dhinacna waxaa kasoo galay markii dambe qoomiyadda canfar marka saas ayay maanta deegaankaasi u noqday deegaan multicultural ama dhaqan isku dhaf qoomiyada badan looga helayo weji ilaa maalinka maanta wuu jiraa laakiin qaabkii iyo luuqadii iyo aragtidii way isbedeleen waxaa jiro qabiilka la oliyaado ito
oo wara ito ah oo qabiil weyn oo Soomaaliyeed ka tirsan sida qabiilka Akishah la yiraahdo ito marka dad badan waxay aaminsan yihiin in lagala masuugay ama ayba ahaayeenba dadkii lahaa magaca maanta loo yaqaan Ethiopia oo ito oo ahaa magaca halka uu ka soo jeeday asal oo magacu ita ahaa dabadeedna markii isbeddelku dhacay ay noqotay wara ite ereyga wara waa reer afka Oromiya waxa lagu yiraahdaa reer wara reerkii ito ama waa reer ito markii liyaado ama waa wara ito yani inuu isbeddel markaa ku dhacay ee dad badan aaminsan waana suurtagal waayo waa wax u baahan ka dabatag iyo in dib si fiican loo eego inta markaa ka gudbo qabaylo kala badan baa jira waqtiga uu nagu sumeynin waxaan u gelayaa intaan u gelin qodobka labaad yaa markaa liqay yaa abaabulay dagaaladaasi saan u sheegnay Portugiiska gacan weyn ayuu ka geystay Abisiiniyinta oo markaa laga adkaa oo keena lagu hayay oo deen dhulka inta badanba laga haystay 406 ayaa Itoobiyada bariga jirta ama Abisiiniyada jirtay ay gacanta Soomaalida yani ka maqneed 406 iyo yani 490 gacanta bulshada Soomaalida iyo halgamaayaashi markaa jiray ayay ku jirtay nimaka markaa Abisiiniyinta iyo magacaasi Portugiiska oo ishuwanaa weeyaan horta magaca reer dadkaasi ama beelahaasi lagu liqay dhulkooguna lagu qabsaday qodobka labaad baan u gelayaa oo la yiraahdo yacni soohdintii labaad ee iyadana abuurantay soohdintii hore mar haddii ay dadka deganayeen meesha Addis Ababa maanta ku taal ilaa iyo wabiga Wallaga oon sheegnay ilaa iyo Xamaare ay deganayeen waqooyiga iyo bartamaha Itoobiyada maanta ay deganayeen haddana soohdin cusub baa samaysantay beelihii Addis Ababa kulaalayay ee walaalaha iyo Burgaaba iyo aloola iyo dadkii deganaa ilaa iyo soodara ilaa iyo mutaa hara deganaa iyagana waxa weeye waxa ku soo fiday soohdintii xadkii markasta oo dhul la liqo dad la qabsado xadku wuu turkayaa dabadeedna wuxuu sameynayaa soohdin cusub istaraatiijiyad dagaal oo cusub dhaqan iyo dhaqaale cusub siyaasado cusub beelahaasi markaa haddana lagu soo durkay oo soohdinta labaad ee ka abuurantay waxay u badan yihiin beelo badan oo Soomaaliyeed laakiin inta ay xoogga u sameysay ayaynu soo qaadanaynaa beelaha marka ay sida xoogga uu soohdinta labaad ama madaxa abuurmee labaad ay saameysay waxaa ka mid ah kuwan soo socda waxaa ka mid ah beelaha karanle beelahaasi dhul aad u baaxad weyn ayay deganaayeen ilaa maalinkii maanta degan yihiin laakiin dhulkoogii soohdinta labaad oo abuurantay ayay saameyn ku yeelatay marka saameyntana waan ka hadli doonaa waxaa ka mid ah marka beelahaasi ay soohdinta labaad saameysay karanle gugundhabe harla gurgura gadabursi ciise garre gariire beyso hadiya tuutsi gabre oo iyagu dee kaba haajireba dhulka tuutsi iyo garre oo dhulka kaba haajireba oo jabkii la oran jiray jabkii geedo guray oo ay garre iyo tuutsi isku mar baxeen iyadoo waaba kasii yar horreysayba laakiin beelaha hadda aan sheegnay oo dhan saameyn weyn oo dhaqan iyo dhaqaale ayay ku abuurtay waxaa kale ku abuurtay beelahaasi siyaasadii ama heykelkii siyaasadeed ee marka iyaga ay hoggaaminayeen ayaad moodaa inuu gacantooda ka baxay sababtoo ah 400 oo sano ayaa dagaal ku socday dagaalkii 400 oo sano ku socday qaab siyaasadeed iyo maanta wali ugu socda intaa waxaa u sii dheer fidka ama abuuritaanka soohdinta cusub ee kale ee qoomiyadda Oromiya marka ay waqooyigana u fiday barigana u fiday oo ilaa iyo gobolada gobolka Sanaag meesha loo yaqaan buuraha Almadow ee gaadhay xagaana ilaa iyo koonfurta Soomaaliya gobolka Gada ee gaadhay waxaa abuurmay istaraatiijiyad ama jaanto ama juqraafi cusub kolka dadka dad joogay imika aan sheegay qabaailada san soo sheegay ee Soomaaliyeed iyo kuwa badan ayaa haddana wuxuu saameeyay talaabadii baa saameysay beelaha talaabada haddana sii saameyso ay ka daba tageen waxaa ka mid ah beelaha Mareexan absama qaybo badan oo absamaha ka mid a sida beeshan beelaha Jidwa qaybo ka sii mid a waxay saameysay beesha leeda Dagoodiyaha waxay saameeyeen beelo badan oo hoosta degan ilaa iyo Beyso ilaa waxaan ka wadaa Beydiislaha ayaa haddana saameysay beeluhu markaa waxaa ku dhacay isbeddelka wuxuu ahaa mid wuxuu kaga imanayay dagaalkii Abisiiniyinta oo soo cusboonaaday midna wuxuu kaga imanayay isriix qoomiyadeed oo ku soodin cusub ku noqotay midna wuxuu kaga imanayay beelihii soo jabay markii horeba soo jabay dhul iyo dad iyo dhul iyo
daaqsin iyo xoolo wato daaqsin iyo dad doonba aha ayuu kaga yimanayay beelahaasi markaa een iyagana magac dhulkooga iyo qaabka lagu qabsaday iyo awooda qabsatay waxay ahayd abasiiniyinti oo hadana markaa maadaama ay hore u soo qabsadeen dhulka sare ay hadana soo daba socdaan haykalkooda ama aragtidoodana ay ahayd ilaa iyo badda cas ilaa badweynta India in ay qabsadaan dabadeedna marka hore ay tahay horta inay aslaaxiyaan ama dee ay seeska u dhigaan istaraatiijiyadooda dagaal ama dhaqan iyo dhaqaale ama yani lagu hagayo bulshadooda inay dhulkaa qabtaan beelaha marka iminka aan ka soo hadlay in badan oo ka mid a maanta waxay ka tirsan yihiin qoomiyadda oromiya iyagoo qoomiyadda wax badan la wadaaga dhaqan dhaqaale deegaan af la wadaaga bulsho markaa dhulkooga ama deegaankooga la qabsado waxyaabaha ugu horeeya ee la lumiyo ama lagu qasba inay lumiyaan waxaa ka mid a waa afka qofka afka haddii qofka laga dooriyo yacni waxa weeyaan wax badan baa lumay waayo afka wuxuu wataa dhaqankii wuxuu wataa deegaankaagii micnuhuu lahaa iyo magacdii deegaankaaga wuxuu wataa suugaantii xambaarsanayd taariikhdada ama sooyaalkaagii wuxuu wataa caadooyin wuxuu wataa dhaqamo hore afka markaa dadka afka waa lagala dagaalamay qodobka labaad ee lagala dagaalamay wuxuu ahaa diinta diinta waa lagala dagaalamay laakiin boqolkiiba shan iyo waxaan orankarnaa sideetan dadkii soomaaliyeed waxay ku guulaysteen inay xajistaan diintooda iyagoo markaasi afaf kale ama yani qaabab kale isu badbaadinaya qodobkaana waa qodobka labaad waan soo koobaya wax badan ayaan soo diyaariyay lakiin waan soo koobaya waxaan u gudbayaa qodobka saddexaad oo isaguna ah suhdintii labada qodob ee horeys daba socotay oo ah yani arrintii aanu ka soo hadalnay oo daba socota waayo aragtida uu xambaarsan yahay buugga la yidhaahdo ee fatahanagas oo axmaaradu ay aaminsan tahay ama xabashida ama abasiiniinta buuggaasoo ah buug been iyo huf iyo been ka buuxda oo lagu xardhay waxyaaba aan jirin oo malaawaal ah oo lagu sheego inuu yahay buug xafidan oo la qoray ama la diiwaangeliyey xilligii nabi suleyman calayhi salaam oo dhulka yimid oo uu guursaday bilkays ama makeda sida ayaga xabashada u yaqaanaan buuggaasi markaasu kasoo bilowday dabadeedna waxaa bilowday dad xafidan oo yacni martabad iyo taaj loo saaray oo la yidhaahdo waxay kasoo jeedaan duriyadii nebi suleyman calayhi salaam buuggaasi marka aragtiyaha uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay in geyiga soomaaliyeed oo dhan gacanta lagu dhigo marka soodinta koowaad waa lagu guulaystay soodintii labaad baa kusoo xigtay saddexaad marka maxaa dhacay saddexaad waxaa dhacay reer galbeedkii 1848 markay adduunyadii qabsadeen ay gumeeyeen etoobiya reer galbeedka waxay ka heshay gacan weyn gacantaasoo ay oga heshay dhambaaladii ay caalamka u qorayeen ingiriiska faransiiska cid walba ay u qorayeen dhambaaladaasi mar walba waxay ku catoobayeen ama ku calaacalayeen abasiiniyiintii markaa inay yihiin sidaas waadna in badana dadka way hayaan inay yihiin yacni doon dekadi maxaa la yidhahdaa bad yar oo ay ku hareersan yihiin badweyn cawaan iyo islaam ah marka si loo badbaadiyo jiritaanka dadkan waa in naloo qabto dhulkan ilaa habashii waxa weeyaan innaga iyo habashi dagaalan isaga hor nimid oo ay nagu jabiyeen taariikhda lama sheegin mar walba waxa weeyaan dee waxa weeyaan naf iyo maalba waa la dul dhigayay laakiin iyagu waxay soo alifeen aragti ah maadaama ay sidaa u badan yihiin maadaama ay islaam yihiin maadaama ay meel walba degan yihiin waa in naloo qabto waa naloo qabanayay marka marka laba arrimood baa dhacay in lagu qabsado iyo in lagu jabiyey waa labo marka hore waana la jabiyey jabintii marka ay dhacday kadib dhulalkeena intiisa badneed ayaa haddana la qabsaday dad badan oo soomaaliyeed maanta waxay moog yihiin ama ay ku meehanaabayaan xaaladaha ka jira muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo caasimadaheenna laakiin sidaa ma aha waxani waa wax soo taxnaa qaybta dambaan u dhigan doonaa marka aragtidaasi ayaa waxay sabtay in marka mar saddexaad la ruqaansado horey baan uga sheekeeyey dagaalkii lagu qabsaday harar lagu qabsaday lagu burburiyey dekedda saylac lagu qabsaday dhulka maanta aan deganahay ee somali state loo yaqaano yacni arrimahaasoo dhan waxaa weeyaan istaraatiijiye fog oo socoto oo isdaba taal ayay ahayd maxaa marka la doonayay suurayso qof kastaoo soomaali ah adigoo axmaar maanta axmaarada la ahaa xad oo addisababa ka sarreeyey oo addisababa ku gorgortamayay inaad meel aad degantahay tahay magaaladii harar oo ahayd xaruntii afareed ee islaamka
oo scholarska ugu badan islaamka ka soo aflaxaan ka soo baxaan yani aad degan tahay oo aad ka talinayso oo sideedii tahay oo masajidka nimanka kanisada laga dhisay oo culunti iyo ardayda sidoo uga soo baxayaan sayla oo dakad caalamka la macaamisha ahayd oo furan waxaad markaa dadka Soomaalida inaad suuraysato adduunku yani geeska Afrika dadka ka doobiya ama maanta yani deeyay wax laga weydiiyo siyaasada iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha waxay ahaan leen dad Soomaaliyeed arintaa markaa la xagal daaciyay marka dad badan oo daayarteena ma ogo arintaasi sababaha loo burburinayo oo dhufayska ugu dambeeyo maanta loo socdo waxaa jiray dhufayska galbeed waxaa jiray dhufayska bari waxaa jiray dhufayska waqooyi waxaa jiray dhufayska koonfureed afar dhufays oo waaweyn ba jiray afarta saddex kamid waa la soo liqay mid quraa haray inta marka waxaa la bilaabay duulaanka weyna ee harar lagu qabsanayay oo Faransiis iyo Ethiopia iyo cid walba ay dabadeedna ay yani awoodaasi in dhaqaalaha loo siiyay ninkii loo jiray Rambo oo tuuga ahaa Minilik dhaqaalaha badan iyo hubka ka iibin jiray basaaska ahaa waa la bilaabay waxaa la gaaray heer dadkii Soomaalida la qabsaday qayb ka mid inta la ciidameeyo in lagu qabsado harar duulaankii laga soo qaaday magaalada Ilaada Hirna oo hore uga sheekeyay qoomiyada badan baa ku jiray marka aragtida markaan la wado way ka balaaranta tii Abasiiniyinta way Abasiiniye waxay joogtay Buuraleyda saarnaayeen hadda dhulkii hoose dooxooyinka iyo hoose ee nimcada lahaa ee qoomiyaduhu kala deganaayeen ayaa la joogaa qoomiyadihii marka la qabsaday iyo qabaa'ilada Soomaalida la qabsaday ayaa la ciidameeyay dabadeedna iyagii baa cadow waxa looga dhigay dadkooda qaybaha dambanka kaga warrami doona sidaas marka lagu qabsaday dhulka maanta loo yaqaan harar dhulkeena barakeysna ilaa iyo de dhulka Somali state maanta loo yaqaan ogaadeenaya min basu yaqaan ama Somali galbeed aragtidaasi marka dambe waxay niyaayiro iyo hididiila gelisay boqor Minilik iyo kuwii daba socday iyo aragtidii dadkii ku xeernaa in ay fudud tahayba dhulka mar hadii la qabsado badda cas iyo badweynta Indiana inay fudud tahay in la qabsado laakiin mar walba waxa joogay geesiyaal Soomaaliyeed oo rag iyo dumar bale oo fahansan yani midowinka iyo dhibaatooyinka lagu hayo diihalinta iyo gaajeynta yani fahansan oo mar walba ka hortagay ba jira ilaa maalinka maanta ay ka hortaagan arintaas marka waxay keentay bulsho badan oo Soomaaliyeed in ay meeshii ka baxdo aragtida ahayd dal iyo diin in la isku haysto waayo waxaan isku haysanay anagu iyo Abasiiniyintu wax kala ma aheyn waa dal iyo diin islaamka ka hor diinta islaamka ka hor waxa weeyaan waxyaabo badan oo kale ayaa jiray oo aan mar kale ka hadli doono yani duulankoogu ma barnayn waxaan isku haynay dhul baan isku haynay diintu markay timid aragtida waxay noqotay laba geesood bay noqotay waxay noqotay dal iyo diin dal iyo diinti la maalinka maanta waa isku haya laakiin badan oo dhawaan ma ogo inta marka waxay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo degalka yaalo laga soo bilaabo wabiga walaga yani dadka adi sababa iyo soo dare ilaa iyo aad wadadan deesha shamanay iyo dilla iyo goobay iyo yaabilow iyo ilaa mooya la ka tag dhinacaana waxa weeyaan ilaa iyo xadka Djibouti tag yani dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta waxa jiro yani identity-googi rogay bedelay yani waxa ay ku dhaadan jireen awowyaashood ayay bedeleen waana marka aragti 700 sano laga soo shaqeynayo in qof Soomaali ah uu dhaadashadiisa bedelo wixii uu sheeganayay ku faanayay ku baanayay inuu bedelo bedelada marka in qof adiga kaamida jirkaaga oo identity-giisa bedelo waxay qayb ka tahay istaraatiijiyada dagaal ee lagu gujinayo anigu ma eedeynayo ma oranayo maanta nimba Ethiopianimo ku faanaya waa ceeb ma oranayo laakiin waxaan doonayaa inaan fahanno dhaadashadaadii way isbedeshay waayo dhibtii aad ogeyd ee lagu geystay ee 700 oo sano dal iyo dad bala rigaaxayay la baabiinayay la mooroduugayay marka aad tiraahdo kii waxa sameynayaan ahay waxa weeyaan uu leedayaa marka adigu uu leedayaa uu nasanayaa uu seexanayaa waxaan u soo joognay aragtidii ahayd markuu gabagabadii mala sanaabi waqtiga wafaadayay Soomaalida loo soo gudbiyay aragti la soo karkariyay oo qayb ka ahaa ninkii madaxweynihii hore ee Kilinka ninkii loo jeedo Cabdi Maxamed Umar ahayd in la joojiyo ciidamada Itoobiyaanka ee dusha laga keenayo Soomaalida la keenayo ee dowladna la qoro ciidamo liyo boolis la yiraahdo iyaga marka Soomaalida iyaga ku filan oo dhacday Soomaali Soomaali dilaya ahmarkii Tigreegi iyo dadkii wax gumaadayay way ladeen way nasteen
waxay la yaabeen aragtida noocaas halkay maskaxda ay ka soo xulatay inta ayaga way fahmi kari lahayn waayo een naftooda horyaashii oo nafta waxay leenayeen de waxay ahaayeen habashi iyo cawaankii la socday laakiin marka dambe waxa la yiri Soomaali ba la keenay Soomaalidi marka iyo Soomaaliba isdilays marka aragtidaasi iyo qaadashadii meesha ka baxday wax badan ba isbedelay marka ninkasta oo kursigaasi yimaada waxa u sahlanaanayso inuu ku hamiyo badaha waaweyn yani dekedaha from Sale ila Kismaayo inuu ku hamiyo inuu qabsado si rafuud isagoo oo saaran dad Soomaaliyeed oo markaasi aan irkinin oo waxba caawinin oo waxba xeerinin isagoo saaran taasa marka waxay maanta inagu keentay inagii qodheen inaynu kala jabno oo aragtiyo badan oo huuhaa ah iyo maxalliyada isirwalaac badan oo inagu dhaco dabadeedna aynu kala garan weyno ma Kenyan baan nahay ma Ethiopian baan nahay ma Soomaali baan nahay maxaynu nahay dad badan inay kala garan waayaan laakiin isirkan iyo Soomaalinimadan iyo dalka iyo deegaankani wax dhalan rogmaya maaha wax isbedeli kara maaha waa wax weelaysan taariikhdiisa marka dhalinyarada ama da'yarta waxaa muhiim ah inay bartaan taariikhdooda gabagabadii barnaamijkeena een maxsuulkii ka soo baxay muxuu noqday arrimahaasi aanu ka hadalnay saddexda soodin ee isoo tabatahna ama ilaa maalinka maanta socdo maxsuulka soo baxay waxa kamid ah koow arrimaha soo socdo jobkaasi markuu dhacay waxa abuurmay beelo iyo qabiilo cusub oo ka dhax abuurmay Soomaalidii soo digar ragtay ama firxadkii Soomaalida qoomiyadihi sida Oromo, Anfar, Gurage, Silte maxalliyada qaybaha markay gaaturiyintii hore Soomaaliyeed iyo Harariyintii markay isku dhafmeen wixii ka soo dhaxbaxay iyo dadkii loo oran jiray orgabaho kale ama awaashiyinta dadkii loo oran jiray ilaa Daamud ulka deganaa Siidaamo iyo Bali dadkii deganaa oo iyaguna dhalan rogon ku dhacay waxa ka dhax soo dhaxbaxmay beelo qabiilo iyo qoomiyado cusub qoomiyadaha imika aad maqleysaan leeyahay qoomiyada Siidaamo aad maqleysaan ee Sidhaama Soomaalida waga hor loo oran jiray qoomiyada aan maraysan saldaya oo silteel liraa ee saldaya ahaan jirtay qoomiyadan liraado amare oo magac Soomaali oo dhab ah maanta ah deesha ama darasa loogu yeerayo waxaas u dhan waa qoomiyada ama magac ka dhax ka soo dhaxbaxay maxsuulkii jabkaasi saddexda goor istaba socday beelaha Soomaaliyeed gudahooga qabaailaha ka dhax abuurmay dibbeenu ka sheegi doonaa Oromiya ama qowmiyada Oromo qabaailaha ka dhax abuurmay Anfar qabaailaha ka dhax abuurmay qabaailadaas markaa waxay qayb ka noqdeen maxsuulka cusub wixii arintaas ay dhashay waxa kale oo arintan daba socda oo iyadana ay dhashay oo aan insha Allah ku soo gunaanadi doonaa bulshadii waxa lagu sameeyay wax loo yaqaan geysa garac diimeed Oromiya markii la soo fiday la qabsaday Soomaali la qabsaday Anfar la qabsaday intii ku daamneed la qabsaday geysa garac diimeed baa lagu sameeyay dad badan waa la dhalan rabay diinta masiixiga ay galeen orthodoxki ayay galeen awood ku galaan siyaabo kala ku galaan sabaalo ku galaan say doonan baa ku galaan wala geysa garac waa lagu sameeyay een deegaanada qaar hadda tagto bulshadu ma kala garan kartid inuu islaam yahay iyo inuu muslim yahay deegaanada marka tagtid ee Ethiopia qayb ka mid ah waxa kale lagu sameeyay wax loo yaqaan marin hababin siyaasadeed ayaa lagu sameeyay saddexda qoomiyada soo qaatay kooshiinta ee Anfar iyo Soomaali Oromo wala marin hababiyay koo waxa lagu abuuray wax liyaada colaado sokeeye oo aanan lahayn dabar aan dhamaan ayaa lagu abuuray colaadahaasi markaa waxa loo asteeyay wax liyaado madaha la isku haystaa yaani soohdin bal isku haystaa degmo tuulo gobol saas tuulo degmo gobol saas u socota saddexda qoomiyadood madaxa la suray dabadeedna marar hababintaasi waxay dhashay inay iyagoon isku jeedaan laakiin cadowgii abuuray waxani alaabta yani dhibaatadan abuuray iyo kii reer galbeedka laga sii jeesto waxa kale oo ay abuurtay siyaasada lagu hagaya geeska Afrika laga hagaayo in darkooda laga dhabaan dhabo in laga dhabaan dhabid waxa la yiraahdaa naafka markuu darka soo galo madaxa lagu dhufto ayaa la taama carruurta marka si loo dhabaan dhabayo ilmaha yar ee sabiga marka la seexinayo waa la dhabaan dhaba yani waxa weeye waa la siraya dabadeedna wuu iska seexanayaa wuxuu haystaa in maantana la dul joogayo markuu gamaana wadwal waa laga joojinayaa waa la dhabaan dhabaya marka geeska Afrika qoomiyadahaasi kooshiinta si aysan marnaba u soo haweysan in iyaga wax laga weydiiyo waa in la isku mashquuliyo hadda waad aragtaan qoomiyada Oromiya ka Oromo kacday Itoobiya ulka dhabay qabsatay
استراتيجية عصبة جيسك أفريقيا يالتي وها حد سعودا وان أركينا مرك هدي أفريقيا عضو سومالينا كعضو وحويان جيسك أفريقيا دي وحنا نقول ملو حلقوي دي يجا لكن طبعا ده بدي جيسك جراعي يسكو مشغولين تي جنب لو توردي يا ولي سعوتو وحنا كسو جونا نديا حالدا إمكا يكسو جنتها يبرشة سوماليز جودهان وينو كده ركسنا وحالد ولا هو وحالد مصنوعة وحالد بحدقة وحالد سياسة أسبوعي ووجه عصب له وحاصلنا وحي سالكو كوهيان وحالد باتضا عن كسو شاكين أي سالكو كوهيان لفيسكو قدام بيه لسكو هايستو وحارونتو أمد سوماليز مقالد مقدشو ما أنت إني آميسوم ولباتون كونا إيو عوان كوغي إيو خير قلبيدو تيرادا كباتي مقالد مقدشو فاديان ولفيسكو قدام بيه لسكو سارا يويان أنت كلا وادي أركي واحد صعلة يعني نيو والبو وحبو كفانا يا أرض على صدي هراء هين واحد على الرقم أيو كفانا يا تي هراء أنا هين مركا أرنتا ما أنت تاجن وتي وجود بيسي هدي مركا سوماليدو أي جرو سطو أو أي جرو تو إني إسكسر تو وحني قفك مركا وبكارو حنونا دكار جيرك أمو وحياة حس صو جار صو صعلة صو صعلة حنونا مركا دم دم مسكح لو كده مسكح لو مش وجود بيسي لكن هادو قرطو إنه حنوك أبغى كان لدة قلمه دوين إنه دوين يستعمله من دوات وحو أول إنه جركي سك صارم فيروس كان أما حنوك كان أما بلاي داني سو ماله دم كده جرو صتو وحمان تصعدا وحي أوله ولا ده إنه أنت قش كده سك صارن الدب النقطان أو أي سهدي ما هكذا طلبان بنت إيه اللي سميه دوين إنه النقطان أول بلارن أو جيسك أفريقيا كتلسا هدي لكن تهلا وياه والله كشكين برنامج كنا gayigaan maqan iyo galbeed qaybtiisa 12aad ee maanta kaga hadlaynay suudimaha siqa ama suudimaha gurgura inta ayan ku soo afmeeri joona bixi talo iyo tusaale ah waxaad inagu soo hagaajin doontaan ciwaankeena ah airotv@gmail.com waxay naga xasuusina qof walba oo doonaya inuu qayb ka noqdo gubaabinta tirtirsiinta bulshada Soomaaliyeed waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan kaga tagaynaa fi amaalillah وحنا لله نهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.